martida sharaf kale oo diisiga weynahay wasiirka diisiga koonta dadka samoodan oo meeshan imaaday waa salaamantiin. Meeshan waxaan u malaynayaa waa niila yeeri, wixii niigula yeeri nin walbuu iska fahamsan yahay, laakiin wax yar oo tafaxtira umaan ku darayna. Waxaa idin yeertay ciddii baha ahayd, waxay idinku yeertay ninkaas hadda meesha fadha oo la caleema saare. Waxaana waxaan maanta bilaabayno ma ahee wax taariikh soo jira wey. Ninkii uu ka dhaxlay ani ma arkin inda ma saarin 72 jir 300 jir wax saase wey, wixii horta la raadinayo oo samoodal oo dhan laga rabo, oonan ka filayno inay haddii dad wanaagsan noqdaan wixii meesha isugu imaaday sida aabayowgood u dhaqanayan hadday u dhaqdaan inay isu keen karaan dadka oo lagu faa'iidayo, laan meel lagu soo hirto lalahaanayo. Sidaasaan horta meeshan u imaanay. Ciddii baha ahayd way fadhiisatay, waxay soo qaadatay waxaa lahaayeen hegmeennimada Maxamuud Xasan iyo Ibraahim Aadan. Markaasna annaga waxaan ahayn Abakar Aadan oo 4 qoys kale ah. Waa la isku dhex jiray meeshaasan saas ku haysan, waa la kala baxay deegan. Anna gaaran u baxnay, Abakar Aadan gaar u baxay, nin walba wixii la imaadan lahayd hal. Anna kin la imaanay kaaniga way ugaas ma ahe, waana hegmeenki. Ugaas waxaa ee Xasan Cumar Suuriye Sultan. Kaas waa ugaas aan ku dhahay. Kanay waa hegmeen haas. Sultan hegmeen aan la jiray waagaasay. Afka luuqadii hore hegmeen kan raacani. Hegmeen aan la dhihi jiray. Haa, waa isku mid. Marka ninkaasaan annaga la soo baxnay haddii baha ahayn 5 dabood oo baha, ninkaas aan la soo baxnay Madar Xaaji Aadan Maxamuud Xasan Faarax Mascuud, ninkaasaan annaga la soo baxnay, ninkaasaan caleema saarnay. Waa inaad samoodal haddii tahay iyo dowladdaba ay ogaadaan 5 dabood. Waxaa la arkaa buro oo kale inuu ka sii waayo damiin waaye oo aan sheegay aanii fasira bacdi shan dabaanii dhehe Cabdiqaadir oo aad u rabaan Abakar Cabdalla oo Cabdalla curadkiisa Aadan Cabdalla maxaad casa soo saddex maah Geeyo Ibraahim Kulcada Cabdalle kaasna waa qaadanay maad maqla. Marka 5 dabaan ii sheega waa 5 ninkaan ogeyna ha ogaado markaa sidaasaa jirtaa. Madumuniga meeshan loo imaaday oo maanta niigula yeeri waa midkaas, ninkaas maanan anaga keenane. Haddii wax kale iyo sheeko iyo aad maqashiina kuwaan anaga ogno maaha, kuwaan ka warhaynona maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meejan iskugu imaatee kisto anii absawaxilaan ku hadla maxaale martay waxaana la joogtaa meejan oo muhiim ah oo afkaayna ka siin Madar Xaaji Cabdi atawakilisha ukoo ya Baha Cabdalla. So nikimalizia, nataka kushukuru wazee ambaye walifika hapa leo, na hii ni mapendekezo ambaye risala ambaye ilitumwa na bokori yetu Hassan Omar Shuri. Alisema anataka kuanza kazi sasa. Kila ukoo yeye hawezi pick, yeye hawezi nominate. Kila ukoo rudi kwenu nyumbani, kujeni na mtu yenu ambaye mnaona atawafaa. Na hatutoi mtu hivi hivi, tunaangalia yeye. Yeye ni mtu mkarimu, ni yeye ni mtu shujaa, yeye ni mtu anaweza ongea hodari,
yeye ni mtu ambaye anaweza leta watu pamoja. Hiyo hiyo mitihani ukipita ndio unapatiwa hii cheo. Wengi walitafuta, hata mimi nilikuwa kwa hiyo race lakini nimeanguka. So wale bao ile mtu alipata kikombe amekuwa madara haja adhan. Tukaona yeye ni mkarimu, kama anaambiwa lete anatoa. Yeye ni shujaa hodari kwa kuongea. Inshallah atawakilisha kwa uadilifu na haki bila mapendeleo. Tulimwambia yeye, wewe unaenda kukaa kiti ya samawadal. So tardaran ala laga suga samawadal ademantu ikuwe na wana lalda darato. Marka kwa hiyo kidogo tu, mimi sitaki kuchukua mingi. Asanteni sana. Maantu wa maalin Cidi Reebaha Cabdallah na hor keentay madar xaaji aadan unuu cidda u noqto afayeenka ciddaas oo boorkee. Baamee samawadal waan fici karaa. Caqli iyo cilmi baa Ilaahay uu siiyey, madar oo garab aan ku ahaanayn. Ciddaa ku soo bixise way ku xushmeen, annagana waan ku xushmeynaynaa, garabna waan kugu nahay. Marka ana waa aqbalnay anaa inta kale. Waxaan leenahay mood mahad mood soo saar awla ushtar mood soo saar awla. Asalaamu calaykum. Aniga hadal badan kuma hadlay, waxaan isin gumisa kidogo kwa ajili hapa tunakuja kusherehekea kwa madar Haji Abdi akuwe madar Haji Adan akuwe mtu ambao unasimamia katika Baha, maneno yote ya Baha, kila kitu ya Baha kitoka mpaka yeye akuwe. Marka kwa hivyo wa mahasantin, thank you very much, tunatoa shukrani bana madar anakuwa ugasia nini Baha. Thank you very much. Assalamu alaykum samawadal. Alaykum salaam. Ani maanta laba shay baan ka hadla. Madmuuniga loo imaade oo ku saabsan suldaankana waan ka hadla, tu kalo siyaasana waan ka hadli doonaa ii dambeyni taas. Samoodal waxaan u sheega ninkan la soo doortay calaamadihii la sheegay in ruux suldaan laga dhigo uu qaba. Waxaa ka mid ah madar waa geesi, madar waa deeqsi. Midda kale ani ma garanay buro xasan iyo masiih garanay, waxaan ka sii Haaji Aadan. Nin mu'min hadduu yahay islaam yahay aabihiis, nin mu'min u ahay Haaji Aadan. Marka kambeynkii ay ku direen asagoo madoy uu ka qaaday, asagoo madoy kambeyn iskula jireen madar aan qaaday. Madar waxaan kuu sheegaynaa anoo ku hadlay afka Xasan Cabdikariin, waan ku ogolaanay, waan ku bakayayna. Tan kale samawadal waxaan u sheegaa dadkan waxaa loo dooranahay, macnihiis wixii loo dooranahay waxaa way asoo baha wakiilishayna ku Cabdikariin, wakiilishayna ku Re-MTA, wakiilishayna kuna qoyska Xasan Aadan, wakiilishayna inay tashadaan oo samawadal meel geeyaan. Soo saas ma hor samawadal oo dabeecad waxaad ka sii ruux intaad meel geysato, haddana aad ii muxuu yahay aad ka showri taas la daayo hor maasal baha arrimaheed oo dhan madaxa ku xirnaadaano madar hasii wado bacdi. Ani Xasan Cabdikariin nin baan gaar iska soo baxsada oon keentay, haddii hadda labalaboolay jirtona suldaanku maan warka sugeynaa. Haddii labalaboolay jirina, haddii anna kaas Cabdikariin soo baxsaday umaa suldaan noo ah, haddii la labaysanayna taasna waxaan ka sugay samawadal iyo suldaan. Waana mahadsantiin horta samawadal, waad mahadsantiin sidaad noogu imaateen oad u yeydeen sidaan igu yirinay, waad ku mahadsantiin. Tan labaad waxaan mahad u celinayaa beesha Baha, waxaan mahad u celinayaa beesha Baha oo si dhammaystiran oo midaysan ku soo baxsatay madar Haaji Aadan. Waan aqbalsannahay odayaashii Baha aa og, haddii wax kale imaado Baha ma ogto, haddabaan dhagaysta. Aad baad u mahadsan tihiin xafladda sharafta leh ee aad soo agaasimteen beesha Baha Cabdalla. Aniga oo ku hadlayo magac Cali Maxamed, aad ayaan u soo dhoweynayaa barnaamijkii aad naga codsateen. Horta midda koowaad, madar Haaji Aadan waa Baha. Baha markuu yahay haddana dadkii lagu sii xamanayna anaga ree ugu godan Cali Maxamed iyo Baha markii la dhaho reegeya waa isku cid weyda.
hadda ka hor maamahad waad maqasheen mana islaanta tiri geeya waa reer maxamed isda masuusinaya waad maqasheen soo maho annaga boqortooyada adna siisee waad ku baasan tihiin haddaad tihin baa cabdal aad baan idinku maadinaynaa taa markaan ka noqdo xafladdan waa xaflad aad muhiim u ah xagga dhaqanka beesha aad baanan u sugeyne beelo badan oo dhiman baa jiraan insha allahu iyagana inay keensadaan waan rajaynaynaa ninka la yidhaahdo madar ma aha sultaan baha ma aha keliya waa sultaan samawadal saacadda laga bilaabo samawadal oo dhan ayuu u yahay sultaan maxaa yeele boqorka hadduu maqan yahay magaci boqorka wuu ku hadli karaa cid kasta oo samawadal oo dhib u marta uma xagga tayada inaan kor u qaadnaan rabnaa sababta aad baa loo yaqaanaa samawadal dad caan oo taya lagu yaqaanaan ahayn oo xagga waxgalka iyo geesinimada iyo waxqabadka lagu yaqaano marka waxaan rajaynaa inaan kor fiirino salaadiintana aan noqono kuwii lagu doogsaday insha allahu basi asante sana bwana Ajir. Watu wa Masalani na wasalimu, assalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Isaac Keter. Vile mwenzangu amesema, mimi ni mgeni kidogo, lakini nashukuru kwamba sio mgeni sana. Nimekuja hapa kama miezi mbili iliyopita na nimeshukuru sana kwa sababu nilipofika hapa nilisikia nimekaribishwa sana na watu wa hapa Ijara. So mimi nashukuru kwanza kwa sababu mmenikaribisha hapa Ijara kama DC wenu. Alafu pili nashukuru kwa kunikaribisha kwa sherehe ya siku ya leo. Kuja kuwa mmoja wenu wa kuwekelea mkono huyu Sultan Mother. Na mimi kwa niaba ya National Government ningesema ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Na mimi najua ya kwamba sasa kazi yangu imekuwa rahisi. Kwa sababu kukiwa na shida yote ya jamii nitakuwa na sukuma kwa Sultan. Kukiwa na mambo ya security na sukuma huko. Na tunafanya kazi inakuwa rahisi. So asanteni sana kwa kunikaribisha. Pige makofi. Asalamu alaykum. Hortaani maanta aad aan u faraxsan. Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladda meesha lagu hayo. Qayb libaaxay ayaan ka soo qaatay. Sultaanka Cali Masaarkiisa aniga waxaan ka ahaa secretary iyo ninka lacag ayaa ka ahaa. Dadkii u soo halgamay in Sultaan ay samwada yeeshaan aan ahaa. Maantana mirahay dhashay waa kan. Waxaa la gaaray in qoys walba uu sultaanka hagaajiyo. Marka waxaan u sheegayaa nin xil qaaday Soomaali waxay tiraa ceed qaad. Waxaan idin sheegayaa horta xil in lagu dhiibo wax lagu ordo maaha. Laakiin hadii lagu dhiibo inaad siduu ahaa uga soo baxdo yaa wanaagsan. Inaad dulmi suubinin, inaad xaq suubiso, Ilaahay inuu ku fududeyn. Waxaan idin sheegayaa hadafkiina ha ahaado maanta maalinta liidin cadaab saarayo intuu samawadal joogay in meeshuu maanta joogo meel aan keen iyaad geysaan ha ahaado hadafkiina. Samawadal meeshan aan ugu imaanay waanan ka qaaday meel ka fiicanan geynay ha ahaato hadafkii aad ku dadaashaan. Waxaa waaye sidaa ayadan waxaa lagu gaari karaa ayadoo si xaqe ummadda loogu shaqeeyo. Samawadal wuxuu u baahan yahay midnimo in laga shaqeeyo sifo uu hadafkiisa ku gaaro. Marka Sultaan minta maanta la qaadanayo waxaad ogaatiina xilka laydiin dhiibay inayna yaraysanin. Sultaan wax yar maaha, waa nin culus ninkii garanaya. Marka waxaa waaye ummadan dhan idinka idin soo fiirinayaan waxaa idinka ku hagtaan. Haddaad xumaan ku hagtaan xumaani ahaan oo meeshii hoose uga noqonayaan, haddaad wanaag ku hagtaanna wanaag yaa la gaari. Maanta samawadal meeshuu taagan yahay meel aan ka ahayn inaad geysaan ayaan idinku adkaynayaa. Ha ahaado waxaad ku fikirtaan, ku seexataan, ku soo kacdaan, inteen ka qaadna samawal, inteen geyn.
ومرك لبعض مدر بهاء عبد الله سنة دي لصورها في سنة دي لصورها في هذا لبعض بدن عياجرتي حلبين أخويا الله حلوين عيا أخويا الله إن بهاء عبد الله أتسومي دايسو أو سموه الكلام أتسومي دايسو مركا أنت سانكو جولة وحان إلعي كاكبريا إن حلكي لودي بي كو إلهي وكو قولي أو تصفى عن أغسر بحي إلهي كاكبريا وحان جعلان لا بغرك إلا على مساره وشي إذا نعم وديبه ولي كلورا نودي وطان عني ودي بي وقاعده وقل مهمة ولي ما يمان مجن طوش نواي قبطاه أبين كاتكو أفتيسك marka waxaan ka waxaan ilaahay kuugu bariyay on hadalkayga kusoo gunaanidi ilaahay xilka ku fudeyo wax alla wixii kula soo gudbana ilaahay la cusko ha intaasan kusoo gunaanay assalaamu calaykum waxaan ku سلطان مدر والعيا مساري اللاسكا نوكر نوقادا بنانكا كين دونا بنانكا لو قادي دونا ان شاء الله هيا ام فدي سنو سلطان غار وادون سوت سوت هيا بنانكا لتك دونا صبر لقان دونا انت ام فدي سنو وحير ماشي محانس كو ايمان الفدي مدر حاج آدم وحان أمرينا سموادة الواي كدماتي عيد كستا أو سموادة الواي علي مسارتي واني قدومي سواي كدماتي إنا يقاتين تاسو كم حسيني سموادة داد كان نغان لسو بحيي أنك سموادة إنا نمدينينو إنا نسلا شقينينو مدح دانك إنا شقينينو ومدح دانك أي سنو لشقينينو أنك إنا نسلا شقينينو سموادة إنا نشقينينو een adii la ilaaga wayni samowadalo intaasan idin sheega wa salaamu alaykum raxmatullah assalamu alaykum raxmatullah wa barakatuh alhamdulillah tanaa lillahi wa salaatu wa salaam ala ashrafil anbiya wal mursalin سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ولا ريال بالشدة هل كان سكوبي ماتي لما أنتين وحيدين ليها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة واندين مهد علينا يا سيداد ما أركتا آدين أغسو بحدين سيداد نوصو لويسين يا سيداد ما أركتا إدقو أنكي بيشي نالي ماتي أما لقادتين واتكم هاسنتين aan maxaan ma aragta aan gaar aan ma aragta u salaamaya martideena sharafta leh ee ma aragta heer ma aragta dawladda dhexe iyo dawladdeena hoose Garissa County ka socdaan ee walaalayaal salaam gaar ah in salaamaya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hadaan ma aragta aan hor ugalo arintan maantadan kulli qodobadan soo diyaarsaday ama hadalkaan soo diyaariyay ma filayo halkan maanta ma aragta in looga bogi karo laakiin waan soo gaabinayaa aan ma aragta waxaan kaga hadlayo beeshayda waad mahadsantihiin khaasan samoola waad mahadsantihiin mahad gaar waxaan u celinay aabahay Qasim Maxamuud oo wuxuu asaga haystay aniga isiiyay wayo asa uga sahay asaga ayaa ahay ma aragta sultaan oo markaa aabihiisa ka dhaxlay
asaga igu soo wareejiyay nin maanta joogo oo darajada asaga saarneed inta wiilkiisa ka wareejiyo wiilka walaalkiisa siinayo waxaan u malaynaa inay yartahay saasama aabo waa mahadsantahay ilaahayna waxaan kaaga baryayaa sidaad maaragta u wanaajisay inaad wejiga ilaahayna ugu wanaagsanaato adduunka shayga muhiimka waxa weeye adduunka waa laga taga waa wejiga ilaah ilaahay waxaan kaaga baryayaa saad maaragtaad ii wanaajisay inuu ilaahay adigana ku wanaajiyo maanta macsar kale iskugu imaanayo walaalayaal waan qaadnay waxaad inoo dhiibteen waan qaadnay xilkaad inoo dhiibteen waanan samaynaynaa insha allaahu wax kasta oo shareecaddeenna islaamka ah aan ka hor imaanaynin waan idinku adeecaynaa waanan idinku maqlaynaa waana idinku hogaaminaynaa wixii aan ahayn khilaaf khilaafsan maaragtaa diinteenna wax aan ka ahayn dhaqanay waan maaragtaa waan idinku maaragtaa waan idinku adeeci waan idinku hogaaminaynaa halkan ayada ah maanta waxaan maaragtaa salaan oga dirayaa ugaasyada soomaaliyeed meel ay joogaanba magac loogu yeeroba suldaan la dhahyaa beeldaajee la dhahyaa magac kasta oo lagu yeeroba ee soomaaliya joogaan dhammaantooda ninkii kiliibkan daawdo iyo nin kastaa joogo oo ugaase waanshaad joogto iyo dalkaad joogto iyo gobolkaad joogto ayaan kugu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo wada shaqayn wanaagsan maaragtaa waxaan salaam gaaray maaragtaa aan salaamaya walaalkeyga xasan cumar ugaaskeena guud asagana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meeshaad joogtaba taa markaan ka soo baxo soomaali baan nahay waxaan meeshan iskugu imaanay ugaaska waa dhaqan soomaaliyeed soomaali oo idil ayaanan maaragtaa ayaanan oday u nahay ma aha ninka wiil markuu wiil uu dhasho aabihii dhale kelimi waxuu qabanay mise bulshadu waxuu qabanay haddaad ina dhigteen ugaaskii aad beeshayda adiga dhigteen waxaan idiin sheegayaa soomaali oo idil ama islaam oo idil inaan ma aragtaa ugu adeegayo midnimo iyo odaynimo iyo ugaasnimo ay soomaalidan meeshan ku kulannoba aan soomaali oday u ahaanayo aan idiin sheegaya waxaa kale oon maaragtaa aan maaragtaa meeshan salaan oga dirayaa ugaasyada maaragtaa shalay ilaa xalay ilaa wiiga nala soo hadlayeen ee jubbaland joogaan iyo kuwa maaragtaa gobolka ogaadeeniya joogaan khaasatan gobolka shabeelle iyo joogaan maaragtaa magaalada madaxda goday walaalayaalow waan qaadannay salaantiinna hambalyadiinana waan qaadannay taas tumi lamid e ayaan hawada iin soo marinayaa soomaali walaalayaalow waxaa muhiim ah maaragtaa odayaal dhaqameedka loo samaynayo midda ugu hore waa nabadgeliyo waxaan idiin sheegayaa haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka helo ilaaha oo adigaana ku baryaya igu kaalme inaanan ka shaqeeyo adinkana igu wataan inay deegaankeenna iyo dal soomaali dhammaanba inay nabad ka dhacdo dadkeenna annaga wax alla wixii soomaali ka dhaco maaragtaa wuuna soo gaaray saasoo maaha colka iyo mashquulka intay nooga imaadaana xaggay ka imaadaana soo maaha meel kasta ed gabale oo dadkan ugaaska u ahay degeneen ma jiro meeshan iyo puntland somaliland meel ay ahaatoba meel kasta oo ka jirto maaragtaa qaaquul waxaan idiin sheegayaa inaan naftayda iyo maalkayga u hurayo aanan maaragtaa tegayo anigoo ka turjumayo waayo ugaas ma aha dowlad waa beel beelna meel kasta way degan tahay waxaad ogsoontihiin beeshan ka dhalanay inay afarta geeso soomaali ay wada degan tahay somaliland ay degan tahay soomaali weyn ay degan tahay ogaadeen ay degan tahay northeastern ay joogto kenya keedal gudeed kula jirto waxaan idiin sheegayaa inaan ugu shaqayno si daacadnimo ah iyo walaalnimo ah iyo nabadoonnimo dhab ah nabadoonnimo dhab ah waxaan leeyahay walaalaheenna soomaali dhibaato badanaa nagu dhacday 30 sano ayaan ma aragtaa ayaan ku jirnay tiih iyo isdil iyo isdhac iyo dhibaato waxaan leeyahay ugaasyada dhegeyga ah walaalayaalow waa inaan u qalab qaadanaa sidii loo gaari lahay soomaali oo nabad eh soomaali marka ay nabad hesho ayay noodistana nabad helaysaa saasoo maaha marka ayada ah waxaan u sheegaynaa garabada hubaysan inay hubka dhigaan dowladdana ay maaragtaa hor ka galaan
dowladdan inay hor ka garaan dowladda Soomaalina. Waxaan leenahay walaalayaalow, ixtilaama ugaas dhaqameedyada, ixtilaama ugaas dhaqameedyada sidaa ayada ah ayaa nabad lagu gaaray. Markaan hoos u soo noqdo, deegaankan degannahay dad badan aan deris nahay, kuwa aan nasab iyo diinba aan derisku nahay, iyo kuwa aan ma aragtaa deegaan aan derisku nahay oo Kiinaane. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay walaalayaalow nabadgelyo, waxaan idin dardaarmahayaa nabad. Qoladan deriska aan nahay meeshan saddex qolaa degen, meeshan maaragta waxaa degen Bakooma, waxaa degen qolada walaalahayna Wardayda, waxaa degen maaragtaa Bakoomada, Ormada. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay walaalayaalow nabadgelyo. Marka nabad aan ku wada noolaan, qolahan aan nasabka ka wada dhalanay, aan deriska Gaarisa county ku nahay, sidii ugaasiyada ma aragtaa, dhammaantiin waa idin salaamay, nabadaan ka wada shaqayno. Mar kale iyo mar kale aad helaysaan warkayga soo tafaxtiranna idaacyaha ayeen iska dhegaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. maanta waa maalin farax weyn leh,
maanta waxaan halkaas kugu imaanay beesha samowadal anagoo u yeernay samowadal beesha baha abdalla waxaan ugu yeernay xalfad aad iyo aad u qiimo badan oo si fiican loo soo abaabulay xalfaddaasna maxay ku saabsaneed waxay ku saabsaneed ugaas yuusuf ugaas aadan ugaas maxamuud oo maanta lagu caleema saaray magaalada masalaani womenkain waxaan leenahay xilka lagu dhiibe kii si fiican oo wanaagsan ku guta allah kaa dhigo waxaan leeyahay ugaaska baha cabdalla xil waa wax culus xil haddana muslimiin loo hayo waa wax culus marka waxaa weeye asxaabtii xilkay hayeen inaad noo qabato oon in nahaatoon aanan ilalin ayaan u baahannahay inaad mathasho asxaabtii nin culimaa tahay nin cilmilaa tahay nin geeshaa tahay nin codkaraa tahay waan kula soo baxnay waxaan ku leenahay mood maaha madal xajaada mayla qaadeen mayla qaadeen madal xajaada ma qaadeen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadli doonaa waa wada shaqayn doonaa sidaa nolol cusub iyo horumar cusub iyo tallaabo cusub bilaabayno yaan isweydiin doonaa maal laba iyo tobankaad halkan taagneedeen xalay ilaa shalay marka taagneedeen waad mahadsantiin gabdhaha halkan oo imaadeen